السلام عليكم داود يا ميلو بو ادجوكتان كسو دوادا ميد كميدا شيكوينكا حكمدا حبارسان اي ان ايدين سو غودبينو سيدا مالين لها شيكتان وحاي ودتا ميعنو غار اه وحاينا سيفي عن قفكو او داودا او دغيستا او فهمي كرا معناها اي ليداهي كلسونيدا وحا لو يقنو waliba tan ka dhaxaysa dadka lamaanaha isqaba waxaan ka codsanaynaa markii hore subscribe ino sartan channel kan isla markaana aad laagta iyo share-ta inoo gudadaashaan waa channel ka qorshesho dunidu waa ajaayib badan tahay dadka ku noolna waa ay qurxiyaan waxa ay ku kala duwan yihiin in ay kala xog yihiin qaar ba jira aadanaha jacel in wax walba ay qariyaan sirtoodana aan cid kale la wadaagin xitaa xaasaskooda ama lamaanaha ay nolosha wadaagayaan ha yeeshee waa iska xaal adduun ma ahan wax dadka oo dhan ay ka wada siman yihiin oo waxaa jira kuwo kale oo sirtoodu ay bannaanada taalo dhammaadka sheekada waxaad ku ogaan doontaa xaqiiqada sheekada la xiriirta waxaan filayaa in aad kaga bogan doonto oo aad si fiican ay kaaga dhaadhici doonto nuxurka sheekada haddii aad nala dhammaysato muriya waxay ka dhalatay qoys iska faraxsan oo ku nool meel ka baxsan magaalada duruufo adag si ay ku wajaheen laakiin waxay ahayd gabar qorshaysatay nolosha inay wax badan ka qabsato maankeeda waxaa ka guuxayay guulo badan oo ah inay gaarto sida aroos qiimo badan in loo sameeyo sida gabar walba oo asaageeda ay jeceshahay waxbarashada inay heer sare ka gaarto ilaa heer jaamacadeed kadibna ay shaqo fiican hesho si nolosha heerkeeda wax badan ay uga bedesho buugaga lagu qorto qorshooyinka iyo higsiyada nolosha waxaa ugu qornaa listi dheer oo ay rabto inay gaarto ha yeeshee ma ahan wax sahlan in la gaaro waxaas oo dhan maxaa yeelay culaysyada ku hareeraysan qoyskeeda iyo duruufaha dhaqaale oo hortaagna laakiin muriya waxaa ka go'naa oo ahaa inay ka dhabayntahay higsigaasi ay nolosha ka lahayd waddo walba ha martee wax walbana ha ku qaadate markii ay dhammaysay dugsigii sare ayay bilowday jaamacad ku taalla magaaladii ay deganayd culayska ayaa markaa ku bilowday caqabad walba oo nolosha ku timaadana xal ayay leedahay ogow haddii marka hore aad lahayd qorshe cad waxaana mar walba haysataa xal aad uga bixi karto culaysyada kuga hor yimaada ama kuga hor gudboonaada kama walwalin waxaa durba ay bilowday in ay magaalada shaqo ka raadsato gaar ahaana part-time job ama shaqo aan joogto ahayn waxa loo yaqaano albaab walba ay garaacday goob walba ay rajo ka lahayd ayay xoogga saartay habeen iyo maalin waxay isugu geysay inay hesho shaqo nasiib wanaag goob maqaayada oo ku taala bartamaha magaalada ay deganeed ayaa codsigeeda aqbashay waxayna durba bilowday inay halkaasi ka xamaalato asxaab badan ayay yeelatay waxaanay noqotay qof aad u soo jiita macaamiisheeda mararka qaarkood waxa aad filim ku daawato ayaa ku dhaca nolosha caadiga ah ee maalinlaha waana halka ay ka faa'iidaystaan dadka filimada sameeya oo ay ku dabaqaan qisooyinka ay faflaanta ka sameeyaan sheekadan marka aad daawanayso waa macquul in maankaaga ay ku soo dhacdo wax halkan ka socda waa mid filim quseeya laakiin haddana waa dhacdo xaqiiqo ah oo si dhaba u dhacday islamarkaana aan idiin soo turjurnay maalin ka mid a maalmaha muriya iyadoo ku jirtay shaqadeeda caadiga islamarkaana gacanta ku wada laba galaas oo cabitaanka midabka leh islamarkaana u wada qof ka mid a macaamiisheeda ayay ku timid kursi uu ku qabaynayo wiil dayar oo si fiican u soo libistay islamarkaana wata shaati cad gacanta ayay ku waday saxan yar oo ay u saarnaayeen labada galaas ee cabitaanka ah ayaa si kadiisa uga faniinay waxaana ay ku daadisay wiilkii qadada cunayay filanwaa ayay ku noqotay naxdin iyo anfariir ayay isku darsatay waxa ay samayso ayay garan weyday maxaa yeelay waxa ay dareemaysay inay gashay qalad weyn oo ay canaan iyo shaqo kaburis ku muteysan kartay ha yeeshee saas ma noqon wiilkii waxa uu ahaa qof degan oo maskiin ah kuma uusan qaylin mana doodin si loo dacweeyo ee waxa uu markiiba iska tirtiray waxyaabihii lagu daadiyey maalinkaasi muriya nolosheeda waxaa ku soo biiray rosaliin waana wiilka ay dharka ka hadlaysay waa ay isbarteen waxaana muddo ay wada sheekaysanayeen kadib uu bilaabay xiriir qoto dheer ayaa halkaasi uga bilowday labadooda intii ay sheega wadaaga ahaayeen rosaliin iyo moriya waxay tageen goobo badan oo loo dalxiis tago noloshooduna waxay ahayd mid qurux iyo farxad isku socota waqtigii waxa uu socdaba waxaa la gaaray xilligii ay sugaysay nolosheeda saaxiibkeedu waxa uu soo bandhigtay in farantiga uu geliyo si tallaabo hore ay ugu sii qaadaan noloshooda iyo horumarka jecelkooda waxaa kadib xigay inay isguursadaan
oo ay wada degaan guri weyn oo uu lahaa saaxiibkeed waa hooy aad u weyn si qurux badanna loo naqshadeeyey si cajiib ayuu dhammaystiran yahay waxaa ku dhan wax walba oo ay nafta bini'aadanka jeceshahay mid ka mid a guryaha ugu quruxda badan dunida ayuu ahaa roslin waxa uu saaxiibkeed ku soo wareejiyey guriga iyo waxa ay ku kooban yahay intii ay socodka barashada guriga ay ku jirtay waxay aragtay qol aad u yar oo aad mooddo inuu degganayn ruuxna islamarkaana aan ku qurux badnayn meesha uu ku dhex yaallo waxa ay tiri waa maxay qolkan fooshaxun ee meesha ku dhex yaalla aad buu isku beddelay wejigiisa waxa uu dhibsaday hadalka ay dhahday xanaaq badan ayaana ka muuqday si cala leh ayuu ku yidhi qolkaani arrimihiisa hay weydiin kamana hadli kartid mana taaban kartid hana u dhowaan agtiisa aad bay ula yaabtay sidii qolkaasi yar uu u dhibsaday wax ka weydiintiisa ama uga xanaaqay saaxiibkeed maskaxdeeda dhowr su-aalood ayay isweydiisay su-aalaha ay isweydiinaysa waxay ahaayeen maxaa ku jira qolkaasi waa maxay sababta uu uga xanaaqayo iyo arrimo kale mararka qaarkood dumarka ama bini-aadankuba waxaa laga celiyo ayaa ugu daran oo ay rabaan inay ogaadaan aad bay u dhibsatay qolkaasi iyo fikirkiisa iyo walwalkiisa ayaa habeen iyo maalin ka dhex guuxaya maskaxdeeda waddo walba oo ay ku ogaan karto waxa ku jira qolkaasi ayay isku dayday mase helin habeenno badan mararka la seexdo kadib ayuu soo toosaa saaxiibkeed qolkaas ayuuna galaa keligii mararka qaar hadallo ayaa ka dhex yeeraya oo aad mooddo in dad ay ku sheekeysanayaan mararka qaarna ooyin ayaa ka dhex yeeraysa walwalka iyo cabsida qolkaas ayaa ku sii bata waa laga yaabaa sida gabadhaas inaad isweydiinayso maxaa qolkaas cilladaa ku jiro ama lagu qarinayaa maxaa sira ugu dhex dugan ninkani maalin maalmaha ka mid a waxay go'aansatay inay ogaato waxaa qolkaasi ku jira oo laga qarinayo saaxiibkeed marka uu baxay waxay raadisay furaha qolkaasi waxay heshay kadibna waxay furtay qolkii markii ay gudaha u gashay waa qol aad mooday in muddo aan la degin alaabta dhex taalla boor iyo bus badan ayaa ka muuqata ha yeeshee waxa ay dareemaysay in qol hore loo deganaan jiray uu yahay waxaa dhex yaalla hal sariir kursi yar iyo buugaag yar oo qof uu akhrisan jiray waxaa sidoo kale qolka dhinac walba ay indhaha ula raacday meel walba oo isha la hesho waxaa ku dhex jiray waxyaabo cajiib ah oo aad mooday in alaab hore ay tahay waxay sidoo kale ku dhex aragtay sawiro qolka dhinac walba uga dhegan qaarkood waxaa ku jiray wiil aad u yar iyo nin oday ah oo meel xeeba taagan iyo sawiro kale su-aalo badan ayay iska weydiinaysay laakiin ma jirin cid uga jawaabi kartay xilligaasi intii ay ku guda jirtay qolka daawashadiisa shanqar yar ayaa gadaasheeda ka soo yeertay albaabkii kore ayaa lasoo furay waxay dareentay in saaxiibkeed uu soo laabtay orod ayay uga baxday gacmaha iyada oo ka jaraynaysa ayay albaabkii xirtay waxaase intii ay ku mashquulsanayd albaabka ku yimid saaxiibkeed waa ay dareentay inuu fahmay in qolka ay ka timid balse intuusan wax weydiin ka hor ayada ayaa weydiisay maxaa qolkan ku dhex jira oo iga qarinaysaa waa maxay sababta qolkan aad u qarqarinayso miyaan ogaan karin miyaanan xaq u lahayn inaa ogaado iyo su-aalo kale aad u fara badan waxa uu ogaaday in ballantii ay jabisay oo qolkii uu dhahay hagelin ay gashay isaga oo xanaaqsan ayuu albaabkii si caro leh u xiray waanu isaga tegay guriga oo dhan naxdin ayaa la soo daristay waxa ay samayso ayay garan weyday waxa ay ooyin la gashay qolkeedii waqtiga waxa uu isguraba waxaa la gaaray habeenkii weli ma imaan walwalka ayaa ku sii batay qaladka ay gashay ayay isku canaanatay haddana waxaa laga qarinayo ayay rabtaa inay ogaato oo weli kamaysan harin subaxii ayuu soo laabtay waa la kala aamusay ruux walba ruux kale ayuu hadal ka sugayey indhaha ayaa laiska fiifiirinayay oo keliya waxay iska raadisay geesinimo waxay weydiisay su-aashii waxa uu gacanta ka soo qabtay ayadii waxa uuna dhex geeyey qolkii laga qarqarinayay sheekada qolkaasi ayuu u bilaabay waxa uu ku yidhi hooyada iyo aabbahee ayaga oo duruufaysan ayay qolkan ku wada noolaayeen markii ay umushay ayay hooyadee ku dhimatay qolkan annagoo aan haysan wax aan cunno markaa kadibna aabbahee ayaa ila wareegay oo isoo koriyey waxa uuna ila jeclaa inaan heerkan soo gaaro muddo kadibna aniga oo weli garaasan ayuu dhintay nolosha ayaan keligii ku noqday waxaase ku dadaalay inaan heerkan soo gaaro qolkan waxa uu ii yahay hooyo iyo aabbo xusuustooda ayaa iigu jirta marar qaarkoodna ayaga ayaan u imaadaa waxaana si niyada ula sheekaystaa wax walba oo nolosha iga soo wajaha
مادام حسوستي اذا انا وقت بدن لا سو قادن والدينتي اذا وحان اذكا عصان انا سبسكرايب انو سارتان جانل كان اسلام مركان اد لاك تي شيرت كود داشان سي اسحابتي انو دوني دا دعالذي دا جوكتاي اوغان من نقضان بهذينا